sharciga gudniinka gabdhaha ayaa loogu leeyahay joojinta falgaboodyada lagu la qaco gabdhaha waxana uu horyaalaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loo meel mariyo looguna gudbiyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya muddo 2 sano ah ayaa wasaaradda haweenka ay ka shaqeynaysay soo saarista sharcigan waxana kulan xukuumadda federaalka ah looga dalbanayay meel marintiisa oo ay ka soo qayb galeen culimada u diinka ururada bulshada rayidka iyo wasaaradda haweenka oo ka qabsomay magaalada Muqdisho Ahmed Abdi Umar agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka wasaaradda haweenka iyo Faisal Noor Farax agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaraddaasi ayaa markii hore waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxa uu ku saabsan yahay sharciga gudniinka gabdhaha iyo waliba muhiimada kulanka waa sharciga ka hortaga gudniinka gabdhaha waxa oo aan marna laga maarmin in yacni qaanun xaddidaya amba mamnuucaya gudniinka gaar ahaan gudniinka fircooniga iyo gudniinka guud ahaanba in yacni la helo waa yacni waa wax laga maarmo ma aha in qaanuun noocaas oo kale oo ka hortagaya la helo waa sharci waxtar u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed khaasatan caruurteena Soomaaliyeed sidii loogu badbaadin lahaa gudniinkan dhibka badan u geystay caafimaadkooda gabdhaha Soomaaliyeed yarka ah haddaba kulankan wuxuu ku saabsan yahay u doodista ka qaybgalka culimada diinka iyo ururada rayidka ah oo ku saabsan ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha sharcigan wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay in xukuumadda iyo baarlamaanka labada aqal lagu dhiirigeliyaa ansixinta sharciga kuna dardarsiinaa ajendahooda dhow inay ku darsadaan ajendahooda dhow la taliyaha dhinaca sharciga wasaaradda haweenka abukaate tahliil iyo sheekh xasan oo ka mid ah culimada diinka oo iyana ka hadlay goobta ayaa sharaxaad ka bixiyay saameynta sharcigan uu ku yeelanayo diinta islaamka waxaan rabaa tusaale ahaan dadka islaamka dowladaha islaamka dadkooda gudaha ay yiriin afrika ugu badan maxay la anaga faraacinadi ana la deganaa jirta dhaqan horo la soo dhaxlo ahaa laakiin hal shay la isku wada raacsan yahay jiro sharcada islaamka oo dhan laa darara walaa diraar qof diidan oo muslim ah ma jiro hadda do ansixiyo oo wasaaradda ansixiso madaxweynuhu saxiixo Soomaaliya uma leeyahay arrintan dhaqsi inay ka dhamaan doonto laakiin wuxuu rawaa ilaa waxaan dhihi jiray war sigaarka waa xaaraam ah la iska daayo shaqeysa inay la rawaa meelaha wacdiyaha jooga markaas hore iyadoo ruma laga dhigtana waa arki doontiin buu sigaarka hadda waa xaaraam ah in yara aftuur laakiin marka dambe waxa lagu tagaa iyadoo ruma laga dhigto cid kasta ee cabeyso hadda waxaan umaleynaa khitaankan murankiisi waa batay laakiin marka dambe waxaa ku tagaysiin iyadoo khitaanba dalka aan laga aqoonin waa lagu tagaa maxaa yeelay waxaan waxay tadfiijiin u baahan yahay tartiib Saadiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda jinsiga ee wasaaradda haweenka ayaa ka mid ahaa dadkii kulanka ka hadlay waxa waay maadaama xilli kala guur ah hadda aan ku sii socono oo doorasho iyo la sii aadi doono sad ka warqabtaan sharcigii uu horyaalo xukuumadda annagoo kaashanayna culimada u diinkii iyo waliba ururada bulshada rayidka oo markaas miisaan iyo mug culusba ku leh arrimahan in aan markaas dardar gelinno howlaha u ololeynta sharcigan sidii ay xukuumadda ku ansixin lahayd kadibna markaas uu gudbi lahaa baarlamaanka inagoo ka faa'iideysanayna kala guurkooda haddana in aan cadaadis badan iyo wacyigelin badan oo dhankiina inay ka imaato la rabo sharcigan oo muddo 2 sano ah lagu hawlanaa diyaarintiisa ka hor inta aan loo gudbin xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo maray la tashiyo lagala yeeshay qaybaha bulshada maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo wasaaradaha qaar ee dowladda sida wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo wasaarada kale kuwaasi oo ka talabixiyay sharcigan Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho